agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr. Yasiin Carab ayaa madaxweynaha Soomaaliland u diray warqad furan waxaana uu agaasimuhu ka hadlay xaaladda guud ee cisbitaalka uga sheego laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cisbitaalka waa haddii aynu doonayno inaynu cisbitaalka wax ka hagaajino kow Dr. Ahmed Askar baan kala wareegay wakaa yag jooga wax organogaraam oo saxo cisbitaalka yaalay lamaan wareegin kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansaxeen taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cisbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnay talabaad agaasime ee muhiimka ah waxa weeyaan in maalmahanba ka wada hadlaynay waxay ahayd sharciga la ysku maamulo ee cisbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale gaar ahaana maamulka la shaqaynaya ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu uu leeyahay itaal ama baawar uu kaga qaadi karo qof maamula in aan ina yaroo neris ama ina yaroo neris ah oo ama maxay dhahda dhakhtar yaroo meel jooga ama kliinad eryada maahaane ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo baawar siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa meelhii way xumaayeen meelhii way xumaayeen laakiin si waxa weeyaan waa iyaka cidda wax fulisa haddaanu sharcigaasi jirin waxba hagaaji maayo laba qodob baan kusoo gunaanadaya labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha waa warqad furanaan madaxweynaha u dirayo ta koobaad waxa weeyaan cisbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cisbitaalka joogay tala ahaan cisbitaalku sida keliya uu wax ku noqon karaa waa sidee cisbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa madaxweyne waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aan nagu magacowday inaad cisbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cisbitaalku uu goonin noqdo ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo laakiin si power la siiyo agaasimaha sidaha wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cisbitaalka hadafkii la rabay inuu gaarsiin karo taasi waa ta koobaad ta labaad madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii idmaday xilka qaadistuna waa sunnaha maxaan dhahdaa ee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya miyihii laakiin se waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa aanan hayn halkaa ballanku ku burburay marka warqadaydan furan waxaa leeyahay madaxweyne ballan bay naga dhexeeye waxaa burburiyey ballankeenii ii soo sheeg Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays Telefishanka Saab Hargeysa.